بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. ولا الله شرفت له مارت برنامج كان داوانا يا ملك استود داوانا سان ما أنت إن شاء الله أديات باندين سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله وين سبحانه وتعالى ما حد فربنا نسوي شيء إن شاء الله برنامج هذا ندوبنا barnaamijyadan waa barnaamijyo aan kaga hadlayno qur-aanka barashadiisa ilaalintiisa ku dhaqankiisa fahankiisa insha allah gebi brograamo badan oo soo socda waxaan kaga hadli doonaa waxyaaba inagu caawinaya yani xifdinta hayntiisa laakiin kuwani waxa weeyaan kana waa kii afraad oo insha allah barnaamijyo horudhac u ah barnaamijyo kale aan soo wadno marka waxaan doonaynaa inaan markii maalintii ugu dambeysay barnaamijkeenii kan ka horreeyo hakii saddexaad waxaanu kaga hadalnay sababta xaqiiqda dhabta ee dadka u diida inay qur-aanka bartaan waxaanaynu sheegnay inaanay ahayn waxyaabaha aynu iska dhaadheecna laakiin ay jirto xaqiiq weyn oo qur-aanku ka hadlo ah inaad cadow leedahay cadowgaasina uu kaa hortaagan yahay maanta waxaan insha allah barnaamijkan afraad isku weydiinaynaa su-aal ah qur-aanka maaragtay ma sinaa mudnaanta uu leeyahay innagu haddaynu dad muslimiin nahay mudnaantu inaga leeyahay qur-aanka ma siina mudnaanta ay leeyahay qur-aanka ma siina waa su-aashan insha allah maanta iskaga jawaabayno waana inaan isweydinaa su-aasha waxaan ognahay walaalaha sharaftana ee barnaamijkan daawanaya waxaad ogtahay qofku markuu ardayga yahay ardayga markataad wax baranayso waxaad siisaa mudnaanta ay ardaynimadu leedahay bal u fiirso adigu walaalka sharafta leh iyo walaasha sharafta leh ee daawanaysa waxaad u fiirsataa ilmaha qofku wuxuu ku dhigtaa isuu u qaato dugsiga dhex hoos sare si uga baxo 12 sano oo cumrigiisa ayuu geliya dadaala ilaa iyo uu ka baxayo dugsiga sare uu ka baxayo 12 sano isku xiga ayuu wadaa amaba ka badanba dee marka kindergartenka waxaa lagu daray dugsiyada hoose xanaanada malaba inay ka badantay laakiin aynu dhahno bal markuu grade 1 bilaabo ilaa 12 grade 12aad ilaa ka koowaad waa 12 sano kadibna qofku wuxuu galaa jaamacad waxaa laga qaadaa dadka qaarkood inay 4 sano jaamacadda ku jiraan 4 sano waqtigooda jaamacadda ayay siiyaan mudnaanta ay leedahay kadibna qofku markuu jaamacadda ka baxo dad baa sii wada waxay sii tagaan master bay qaataan ba darajada labaad ee jaamacaddood ilaa 4-3 sano qaata 2 sano ugu yaraan kadibna markaa dadka qaar baa xidhaadaan ma aanu waxaan sii wadaan raba wuxuu sameeya PhD buu ku qaataa waxyaabaha ka mida lagu takhasuso 6 sano weeyaan PhD-du markaa 6 sano iyo 2 sano waa 8 sano iyo 4 waa 12 12 sano waxaa ku dartaa 24-25 sano ardayga qofka raba inuu PhD-da qaata uu doonayo mudnaanta ay tacliintu leedahay uu siiya waxaana leeyahy waa inuu siiya because waa wax yacni noloshiisa adduunye caawinayo ilaa waqeyaba xitaa inuu noloshiisa aakhira caawiso laakiin waynu fahamsannahay nuqdada aan doonayna idin la wadaaga waxweyaan waynu fahamsannahay faa'iidada ku jirta inaynu wax baranno waanu u dadaalnaa waqti baynu gelinnaa waqtigeenna yacni mudnaanta ay leedahay baynu siinaa shaqada ka soo qaad shaqada waynu siinaa mudnaanta ay leedahay because biilashii inaan iska bixinaa la doonayaa caruurtii inaan biilkeedii soo saarnaa la doonayaa ijaarkii inaad iska bixisaad rabtaa gaadhi haddaad leedahay gaadhigaaga inaad iska bixisaa marka mudnaanta aad leedahay waynu siinaa qaarkeen 8 saacadood bay wiigii shaqeeyaan 4 saacadood baad wiigii shaqeysa 8 saacadood baad maalintii shaqeysaa 4 saacadood baad wiigii shaqeysaa 480 saacadood baad ayaad shaqeysaa haddaad ku dhufato intaad intay tahayba kusii dhufo bishii aad shaqey bishii 4 haddaad shaqeyso kusii dhufo wiigii 7 kusii dhufade wasaasun usii wad way badanaysaa marka sanadkii intaasaad shaqeynaysaa saacadood si aad yacni nolol maalmeedkaaga aad u dabarto haddaba miyaanay ahayn intana iyadana mudnaanta aynu siinayno kuwaasoo kamida at least mid lamida la siiyo ama mid ku dhow miyaanaynu ogeyn sayna hore usoo sheegnay jannadii oo la galo darajooyinka sane ee jannada la galo qabriga uu hel yacni uu qur-aanku uhel kuu noqdo sharafta adduunyada iyo aakhirada oo aad hesho miyaan ahayn iyadana haddaba in waqti la siiyo miyaan ahayn in mudnaan la siiyo ka waran walaalaha sharafta leh xaqiiqda haddii lagugu yidhaahdo maanta xaqiiqda waana xaqiiqda anigu aan ku noolahay idinkuna aad ku nooshiin ka warama haddii laynagu yidhaahdo safxaddii kastee qur-aankeed xifdido haddii aad safxad qur-aana barato $1000 baa lagu siinayaa ka waran haddii la dhahdo
kawar hadii ilaa shan boqol baa lagu siinaya qur-aanka safxad, imisa qof ayaa qur-aanka dul fadhin lahaa wadmanaysan? Wallaahi dadka qaarkood saacaday kaga bixi lahaayeen qur-aanka, waayo dad baa $1,000 lacag yar maaha. Haddii bal ka war markaa $1,000 aad ku dhufato 20 ku dhufso, waa lacag fara badan. Kuwayn samayn lahayn, dad badan baa samayn lahaa. Ujeedadii u samaynayaan lagaybayaan diin, laakiin lacagtaas waa markaa qofku wuu dareemayaa waxa jeebkiisa gelaya, qofku wuu dareemayaa waxa bankiisa gelaya, qofku wuxuu siinayaa markaa mudnaanta ay leedahay. Qofku markaa waa inuu yidhaahda okay, maxaa haddaba anigu aan ugu shaqaysan lahay tan aakhiro. Wamaa uutiitum min shay-in famataacu lxayaati dunyaa waziinataha. Hataa u firso waxa adduunka laydin siiyey raaxa waa raaxada adduunka iyo qurxinteeda, laakiin maalmaha ka mid ay dhammaanaysaa. Manana arag anigu siciidaana qof milyoneer ahaa ama bilyoneer ahaa oo lacagtiisu ay weligeed la noolaatay. Maalmo adduunkan ku noolaanaya waqti bay lacagtaasi la soconaysaa. Shaki ma laha inuu intuu adduunyada jooga laga yaaba noloshu ama ha adkaata ama yaana adkaane lacagtaasi waxbay taraysa. Ujeedadu waa maxay? Ilaahay leeki wuxuu leeyahay wamaa cinda allaahi khayrun waabaqaa laakiin afalaa tacqiluun. Suuratu lqasas maxay? Wamaa cinda allaahi khayrun, waxa ilaahay agtiisa yaalla khayr badan. Weliba kuwaas way waarayaan, warkuna adduunka waad ka tegaysaa laakiin taa aakhirada way waaraysaa. War taas weligeed bay jiraysaa laakiin tan way kaa tegaysaa. Wartan waa lagaa dhaxlayaa, taa lagaama dhaxlayo, adigaa weligood haysanaya. Marka waxaynu doonaynaa inaynu dhahno ardimudnaanta uu qur-aankana barashadiisu leeyay ma siinayna, waqti ma gelin karayna. Anu malihi ugumana yeedhiya dadka muslimiinta ee takhasuskiinu ha wada noqdo qur-aan oo dee culimo masaajidada wada dhex fadhiya noqda. Anaga taa dadka uguma yeedhayno. Waxaan dadku ugu yeedhayna dadku takhasusaad yeeshaan, ay dhakhaatiir yeeshaan, inay macalimiin yeeshaan, inay baayic mushtar yeeshaan, inay wadanmada la dhiso. Laakiin waxaan leenahay hadday taasi sidaa tahay, waqti aynu siino maybe swiggi saacad, maybe 2 saacadood. Haddaad 4 saacadood swig intaas saacadood aad shaqaysanayso, 2 saacadoodna aakhira u shaqayso, saacad aakhira u shaqayso. Isku miisaan, miisaan saar. Adduunyada qurha u goyn, aakhiro quraha u goyn. Laakiin isku miisaan say diinteenu ina leedahay, adduunkan u shaqayso, aakhirana u shaqayso. I think su-aashaed weydiinaya waxa weeyaan mudnaanta uu qur-aankan leeyahay ma siinayna? Hadday noqoto haa, marka insha allah barnaamijyada soo socda qeybahooda kale waxay naga caawinayaan qolooyinka ku jawaaba haa, mudnaanta leeda waan siinaynaa, waanu baranaynaa. Laakiin si aan u baranaa, saan u xifdinaa, halkaan ka bilownaa insha allah biidni illahi kariim. Qeybaha brogramadaasi insha allah waa qeybo brogramada soo socda aynu ku eegi doono. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.